dagaalka argagixisada waa nooc kale waxa la isku haysto waa dadka qolo kasta oo dadku raacdo waa guuleysanayaan waana waxa dhamaanteen xildhibaanada iyo dadka siyaasadda ku matala deegaanadan ay halkan u joogaan inay iyaguna dadkooda u yimaadaan dadkooda xaalkooda ka warqabaan kuna qanciyaan dagaalka si dhammaystiran oo aan kala harlayn in loo galo waxa kale waxay tahay dadaalada in la mideeyo stakeholderska dadka dagaalka uu quseeyo ha dowlad ha noqoto meeshii caalamka ha noqoto qabaa'ilkii iyo ha noqoto isteydidii ha noqoto in la mideeyo waxaana jeclahay maanta wixii ka dambeeya haddii state iyo deegaan iyo qoloqolo loo goli jiray haddana in la mideeyey la integrate gareeyey dadaaladii oo ka soo qaba hadda dadka inta jooga waa reer Galmudug iyo reer Shabeelle laba state waa oo qabaa'ilo kala duwan oo ayagaba inba wax badan ka dhexeeyaan oo ay adag tahay inay isku gudbaan ay maantay isdhex joogaan iska garab dagaalamayaan iswalaashanayaan cadowgooda ay arkaan uu yahay Shabaab oo ku faraxsannahay dadaalada madaxweyne waad mahadsan tahay in kii dowladda iyo kii golayaasha dowladda iyo kii dadweynaha iyo kii siyaasiyiinta kii caalamkaba mideynaysid meesha la taagan yahay aniga haddeertaan waxaan tegay xadka Shabeellada dhex ilaa beledweynena lagaan ku imaaday tuulo kasta oo aan joogo qof aysan walwal Shabaab ku hayn maarka qof aysan ka go'nayn meesheeda inay qoray ka qaadatay ka qalab qaadatana ma arka annaga siyaasiyiinta ah waxa shub sheeg sheegayne dadka shacabka dagaalka Shabaab uma siyaasadeysna bacdama uusan u siyaasadeysnayn annagana waxaan rajaynaynaa inaanan siyaasadeynin wixi tartiib tartiib ayuu dagaalka Shabaabka usoo qaabaysmaya loo fahmayaa dhagartooda loo fahmaya annaga nafteenan aan creativity iyo hal abuurno cusub aan la imaanaynaa madaxda sharafta ee qaranka waxaan rajaynayaa inaad ku niyadsan tihiin in laga adkaan karo Shabaab annagana sidaasoo kaleeto kalsooni ah ayaan qabnaa marmarka qaarkoodna waxaa la yidhi adeegna loo kala weyn maxalli howlna loo kala weyn adeegna loo kala yare dadka ay quseysana waxaan jeclahay halfway inuusan noqonin kumid matugo oo boqolkiiba boqol uu noqo annaga hadda guddoomiye Cali Jeytaa jooga dagaalka hadduusan bilaabi lahayn meesha uu joogo ma gaarin marmarka qaarkoodna shaqsiga aa ka muhiimsan dadka because wuxuu hogaani rabaan bilaabay rabaan ku dhaqaaqisay rabaan dhiirigelinay rabaan den dadku waa kusoo raacaan saasi la midana madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sameeyey wax xafiisyadiisii iyo eelihiisii uu ku raaxaysanaa intuu uga soo tegay konton maalmood ka badan meeshaan fadhiya waxaana jeclahay madaxweynuhu isagoo niyadsan oo rajo badan leh oo gacmo buuxa uu meeshaan yimaaday oo ciidan wata oo awood leh gacmo maran ilaahay kuma celiyo isagoo guuleystay Shabaab dadka deegaanka in Soomaali guud ahaan aan khatar ku haynin inuu inta basekiisa ku noqdo meelaha kaleetay khatar ku haayaan dadaalada loo jiheeyo marka soo dhawaada markuu maanta yimaada guddoomiyaha aqalka sare guftiga waxaan ka fiiriyey senator Dube oo maalo dhaweed baarlamaanka yiri ii sheeg xildhibaanadii meelaha ay ku raaxaysanaa madaxweynaha furunta jira hadda isagaa laga rabay horta furunta inuu guddoomiyaha usoo dira mahayn marka horta waxaan rabaa qof kasta meesha ay joogto Shabaab inay uga qalab qaadato waa guuleysan karnaa waana soo guuleysanay boqol qarax ka badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanada dagaaladu ka socdaan Shabaab ay ku qarxiyeen horta waxaas xamari ku qarxi jireen haddana sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay foolka fool ciidanka iyaga ayaa dagaalku u dhexeeya micneheedu waxay tahay mishinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka iyo qof kastoo xil kas ah oo xil ka saaran yahay badbaadada shacabka iyo badbaadada dalka inay goobihii dagaalku ka socday ay tagteen iyagoo guryo iyo hoteelo jooga aanan hadda naftu ka baxaynin marka waxaan aaminsanahay dagaalka strategigus waa saxsan yahay direction saxa ayaa la haystaa oo wada saxa ayaa la haystaa waxyaabaha yiri soo barbarriqashadaana sida ugu dhaqsiyaha badan in looga soo kabto ayaan rajaynayaa guul ayaan idin rajaynayaa soo dhawaada.